markale iyo dhegaystow caweyskii ha moogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo ha moogaan caweyskee markastaba ku soo jiro waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaal ku soo maray ama kugu maqaala hala maagine bal sheego waa madal caweyse la wadaag martida kale bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh nabadgestiyaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan waxaan idin leenahay caweys wanaagsan kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii caweyska radio hargeysa. xubnaha aad ku maqli doontaan ee caawaan idigu hayo waxaa ka mid ah inay damqatoy baldiirto ala calmaxaanu daaray maxan cabashadow duubay waa qaybtii saddexaad ee waraysigii la yeeshay fanaanka cabdiraxmaan caydiid cabdi oday waxaan ka maqnaan doonin caawa barnaamijkeenna fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan geesta kale waxaan caawa idigu hayaa barnaamijkeenna caweyska namaantaaba igu daraayo mid calool dugufaysan anigii idul keenay kan ayaa dirtay buuran carta wejiga daasada le dabcadi ka halooday maxaad noogu dirtay sow tanay niyaddaa na goosatay nabad dirama gaadi duqonaan ragga qona daruraais la joogtiya taasoo kale waanu dilaa dabiyay soo hadal qaaday adiguna ama doon ama did boqol jeer baan ogu laba idhaahad waanugu jecelle waa riwaayaddiinnii taxanaha inoogu ahayd barnaamijkeenna caweyska ee ahayd dab jacayl keriwa dhinaca maqalka sugaanta waxaan caawa idiin soo xulay fanaanka codka macaan ee xariir axmed cabdillaahi wuxuu yidhi raasamaalkii nolosha rubaddaad bogsiisa rafaad kugu ilowdaye raxmay inan gobeeday yaa salaam intaynu ku guda jirno barnaamijkeenna caweyska radio hargeysa ayaad kaga bogan doontaan heestaasi barnaamijkuna waa caweyska radio hargeysa meel kastoo dhegaystayaal aad joogtaan waxaan idin leenahay caweys wacan oo wanaagsan dhinaca maqalka sugaanta ayaan markan dhegaystayaal milicsan doonaa waxaan idiin soo qabtay heesta halku dhigeed yahay raxma iyo codka macaan ee fanaanka xariir axmed cabdillaahi waan idin leeyahay dhegaystayaal igula caweeya رسمالكي نولوشا روبتات
رولون رحمة إن أنكو بيذي وحطها إيقف إيرولون رحمة مان كقويساي رسم الكي نولوشا روبا تاد بوكسيسا رفت وقو إلو ضي رحمة إن أنكو بيذي وحطها إيقف إيرولون رحمة إن أنكو بيذي وحطها إيقف إيرولون waatay digistiyal intaasi aynu ku dhaafno heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka xariir ahmed abdullahi markan waxaad ugu soo maqan digistiyal qaybtii saddexaad ee wareysigii aan la yeeshay fanaanka abdirahmaan oday intaas aynu kaga soo gudubnay heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Ciidiid Cabdi Oday oo barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa inoogu martiya en Cabdiraxmaan in badan oo kamid dhageystayaashu qof kasta ama fanaan kasta oo la soo marti qaado oo barnaamijka Caweyska naga qayb qaata waxa uu kaga tagaa dhageystayaasha waxay ku xasuustaan adigu bal caaw maxaad oran lahayd sheeko intaad uga sheekaysay dhageystayaasha ama ba kuugu la yaab badnayd ha noqoto ama intaad heesaysay qisadii lagu soo hordhigay aad ka heesto ee kuugu la yaab badnayd ama kuugu dareenka badnayd maxaad ka xasuutaa qalilow waxa weeyaan in horta wax imaga idiyaasin oo aan dadid weynaha u sheegi karo ma jirto laakiin anigu sometimes inaan jilaahay ayaa in aan dadid weynaha xasuusinaya in taasoo aan jecelahay iyadoo maqal iyo muuqaalaba inaan dhawaan soo gudbiyo majaajilooyin badan oo aan waliba aniga iyo ninka guray leedahay waa guray iyo kuluc
إن المتشاجلوين يشو كوين فربضان وقصلا إن شاء الله نصو بندقو تانا إيقا إيقا مرخاتي فردونا وليقي سوكي إن شاء الله بن الله كريم إن عبد الرحمن وحيكو قلنا حد انت بدنا محسوتا والله والله أرطبنا حد انجي ريكو حنو متشرتي إن وحن إلهي أرطوكو بري عدمان إنتا حنو سنسين ولهي عافي ما تصريع نسيو إنتا لمتين ولهي ونحرستو إنتا النول إنو كتشرنو إن إلهي توبض إنو وافتشيو خاتم الخيرنو قدقو إن نمو الأوكس تبا إلهي وحن قبر يا وحي وشعليا هاي وإلهي ودستين وإلهي كهيرو إن قليل لو أنو اللبت شهر باي وحي سكوكي حيكتل لبا كيريوت إلهي تنادي فردوساك ورابي هو يدي أو كيريوتي مركي دمنا حاسكي عروتي إلهي دو ينو كيريوتي نحدين لبضا إيقا قدراني مي سومرين إيقان إلهي وحن قبر يانو تنادي فردوساك ورابيو نقل نوغد دبنا حرستو إن مرهدي نحدينا كوغي وانا فرحات كاغا ميرا نولوش هذا مالتي كوغو فرحات دبتنين حتى مالنا عرد كاغو وانا هفون نقطين حاكوغو فرحات دبتنين افكي يقومات كلاب حدي نيجي ننتي دو عرد وحلي لاني مع خير تنين عرد دي سي عركبانها مالن تاسو مالن تاسن اهد وفرحي اهد منو فرح سنة مالن تاس ننتي دو عرد مالن تغلغتي تلوك هيلو وريقي فرحات مالن تاس ما شاء الله وي ان وليه كوغو سي سعودة دين عكفتان كي ان ارتو تعال كوموردني مانتا غورماد واحد تعالاتي اما ما تعال مكو هيا كوران مايو هين ندوينا لكن تعال كي كوغو سامين تبدنا السيتو صادق كو سامي والله قلنا لو تعال ما دمادو لكن المكابة يا اما كذن بابو يقو هيا فرباس كولي لكن عبد الرحمن انت بدن وحالة هذا قف كستو واحد تعالى هذا ميدون باس سامين كو ياش مركا اديك تعال كي سامين تكوغو ياشي اسبدل نرشا حتى كردي محصنسا ها ان قالو تعايلكو وحو كوسو بيو شبطا انو روغي رير نوقدو امبو دي سوره قلب نقوايو مركا تعايلكو كرسميغا نوقدا وكايلا مستقبل هير مستقبل غاده ان ادغوركا اي قفكا تعليد ادغورشتو سيكل غعلاد كو غورشتو كو قبطو كودا جوجتان مغرنس een de tacalwa tacal wixii aad doonaysaan baa halka filisi gaar waayay tacalwa mid maxan ku raaday waqti gaaban oo cimriga iska gaabto noqdo marka tacalku muhiimada mar walba kastaan uu taseelatan la saaraanba muhiimadiisu ay qoranta wa tacalka lagu guuleysto een ee mustaqbalka yeesha een maxan ku raaday dhaqmeed ee dhisma een Cabdiraxmaan waxa la tilmaamay in muddooyinka ugu dambeeyay uu fanku aad isu bedelay oo dhinaca heesihii sida tooska loo qaadi jiray ay yaraadeen oo imika aan si toosa loo qaadin ee qofka fanaanka mikrofoonka intuu iska xirawno macnaha playback wax la yiraahdo isticmaalayo ee balka waran adigu isbedelka ma ku aragtay funky oo ma la qabtaa dadka aaminsan inuu isbedel funky ku yimi in walaal lama qabo in funky waa funky uu soo had gartay ma in horta marba waxaan ku jirnaa waqtiga ku jirnaa in marba waxaan ku jirnaa day imkan tiknoolajiyada lagu jiro waad garanaysaa waad aragtay een maxaan ku dhaadaa in badan waan ka maqlay waliba dhalilaha ugu badan ee kooxdaydan xidiga geeska hal iska saaro een waan arkay balay baa gal sheegayo ee sometimes uu dhaca laakiin waxa weeyaan systemka imka loo shaqeeyo iyo tiknoolajiyada imkan marayno ayaa ku xiran mararka la sameeyo sidaas een codkan lagu leeyo balay baa marka horba daada qaadayo lay faad u duubaysa oo computerna ku duubmayo adoo adaa duubaya en playback markan ooto ee lagu leeyahay playback buu hebel ku heesiyaan playback ku heesiyana ma aha wax joogta ah oo mar walba taagan suuad gartay ma ana wax degan en waan ku heesna live-ka barnaamijyada sanadka ayay maxan ku raadahay in ADM-yada iyo munaasabadaha qaranka en telefoon ku qaadna waqtigan iyo xaaladiisa iyo tiknoolajiyadiisana dad la socdaanahay laakiin in Cabdi Raxmaan de xidiga ho qura kuma koobna in aanay balay baagan ku cusub sample baa kaga soo qaatay in adduunka rag baad ku nool in inta qofna heesta inta qof heesta meel walba ku nool ee codka macaan ee waan ogahay waan jirtaa laakiin koox ahaan ayaan anagu sample kaga soo qaaday qaliin loo in Cabdi Raxmaan dhinaca suugaanteenu noqonayna waxaan doonayaa إن هيسها ترنتاليغا وليب فنانادا يوروب محمد عبد يوروب كينيو هيسها دوتقادان أدا إريادة داي اللحن كبينو شاكدونا إن إريادة وحالة صديق هيرن الارهضو وكوح ديادة لحن كان عبد هاني حاشي ميسوكنا وأستاذ أحمد وليبراهيم محمود وفرن له
عدك معان فنانين تا عبد الرحمن عيديد عبدي أضي إيو يورب محمد عبدي يورب جينيو أيان دي الله يهديق استيال نقول عوية وباشي متربية أولا كدورتا ربي إيغو حقاتا ربي إيغو حقاتا waa tahay digestiyal intaas ay ku kaga soo gudubna heestaasi iyo codadka macaan ee fanaaniinta Cabdiraxmaan Oday iyo Yurugeenyo Cabdiraxmaan dhinaca suugaantaada ee doonayna in horo ugu socone heesta markan adigu aad niyada ku hayso adigu hor fadhiya aad leedahay talo taamo gudbis digestiyash wati heestaas waxa leedahay dhool erayada waxa leh Cabdiwali Saxadiid aanu aad saaxiibnahay saxafina ah kala tirsan adiga geeska laxankaaniga leh miisiga waxa tumaya Ilyas Idris dhigistiyaal codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Oday iyo heestaasi dhool ayaa nidi leeyahay dhigistiyaal nagu caweeya tanda wa ashqiga qulay qabo awada yaan dimaya dada iyo dina ay guuci fursada tan dan shahabe daanad dibkay guway dhaqaaleeyneen macaanay dahan ku gudeerday bahay wada dalasho wada dalasho bahay wada dalasho tariye halkan ka dhowraya iyo danku danku ka fila qalbigu halku ka dhowraya iyo danku danku ka fila qalbigu ka dawraya iyo danku danku ka fila qalbigu halku ka dawraya iyo danku danku ka fila qalbigu marnaba isku ma dhawey hadmaadi dagalula hadmaadi waad haydigistiyaal intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Aydeed Cabdi Oday Cabdiraxmaan maadaama tahay fanaan daayir oo dhawaan fanka ku soo biiray aanad wax badan ku jirin ma jira fanaan aad jeceshahay halka uu gaaray inaad gaadhid oo fanaaniinta waaweyn kamida qalilo aniga ka Cabdiraxmaan ahaan wax higsiyo aan ka leeyahay ma jirto hobbi bay tahay inaan heeso inaan codkayga soo bandhigo walaal hobbi un bay tahay laakiin qof walba kasta oo jecel yahay wuxuu markaa gacanta ku hayo inuu ka muuqdo wax ka noqdo waan jecelahay halka magacaygu maanta iyo fankaygu taagan inaan ka sii gudbiyo laakiin waxay fanku aniga wuxuu yahay hobbi way laakiin meelku calaamadsan ma jirto ma jirto in aad suugaanteena ku noqonayna waxaan markan jecelahay inaan soo qabto hees iyadana tarantaaliyo aad wada qaadaan fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil heestaasi ereyada iyo laxankaba adaynu sheeg doonaa ereyada waxaa heesta leh Siciid Ibraahim Tool waa Wanguri laxanka waxaa leh Maxamed Maxamuud Ciiga Busi miisigana waxaa tumaya Axmed Uul Ibraahim Maxamuud oo furan leh tay madayal sar mari mahadankago ichcha adi kugada ane dawa da ane dawa hibuchai ayache elbidanta arakaga devsada
دعف صدو نفسي بيشيسو كالك عيل ما دعف صدو نحدينتا يوردي لذا نحدينتا يوردي لذا صدو نفسي دي رشيسو كالك عيل مداف صدو نحاذينتا إيو دي لغا نحاذينتا إيو دي halkaas dhigistayaal haynu joogo wareysigaasi aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Oday todobaad ka dambe hadii Allah uu dilo ogolaado ayaan halkaas ka sii aan baqadi doona wareysigaasi aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Oday markaas tababul shoy madashi awey radio wata hargeysa maqal radio hargeysa maqal meel kasto aad joogtaa dhageystayaal waxaan idin leenahay caweys wacan oo wanaagsan dhageystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooska nagala socdo hadii barnaamijkani uu ku dhaafo waxaad dib uga dhageysan kartaa bogga aanu internetka ku leenahay radiohargeysa.net ama caweyska radio hargeysa iyadoo dhageystayaashu ay fariintooda noogu soo gudbin karaan barta aanu facebooka ku leenahay oo ah caweyska radio hargeysa amma talaafka lambarkiisu yahay 4974 meel kasto dhigistayaal aad joogtaan markala waxaan idin leeyahay caweys wacan oo wanaagsan markan dhigistayaal waxaan idin soo qabtay riwaayadeen taxanahay noogu ahayd ee ahayd dab jacayl kariwa oo caaw halkeedii inooga sii socon doonta قلدن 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 ها قلدن ليدا سلامي هدي دير كل السلام ديرن با وريسه دغن سو نبد ما وارد طبطبت هلك اي دوشا سان كاركا ديب انت سو تاغتو حد شيغا دنتا وحب سي دركين ما يا دلحيس ما نو هين يدا وش غودا دنتا انو كراعن ان كان ديسه جعيل كا غدن قابي هبي كي هرد ديده دور كي ارسن وي دمر كا اوغلاادي ميدون ديق يا ديراد الكما دير كا قادي ما ياراي هو تاغدا نامانتا بو يغو درايو mid calool dugu feysan anigi idul keenay kan ayaa dirtay buuran arta wajiga daasada la dabacadi ka looday maxaad noogu dirtay soo tanay niyadaan la goostay naba dirama gaad toqona raga qona darraas la joogtiye taaso kale waanu dilaa dibiyay soo hadal qaaday adiguna ama doon ama dib boqol jeer baan ku laba ilaad waanu ku jecel waa taas u qor ee shirab baa yaa taas Allah hadal adigu waa taas oy oy wariya oy dige soo wariya Allah hadal adigu waa taas may kale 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 war dhageyso hadii caashif ku daaray amba dirta jacaylkiyo doogta way iska qabo kii aan doortay didi hore ku deerni ximaaye yaa dib ha ii soo hadal qaad dumar waa hagartaa ma hadal kaa maqlaan abartii aan raweel ahladayga ku beer waana hawsha labood maalintan dhibto hayna way barwaaqo hadlaa dantu kii horkeentan argaad bii dilaa ee halista adigoosii halbuulaa idololo waa halkii aad yeeshay ma hanbaysana baa lumay hilin waa raweenkan aad ka sheegtay hooyadii ku xambaartay horaadkeeda aad jaqaysay ee hawsha way ku jirtaa hawday ma lacaani abartii arraweelana hagaa jirta halkeeda hoggaan ay laba ruux midba jita hareerna hawlun baa ka siyaada ee haddii aad hananaysid ood inan hoysan karaysid habluhu way badan yihiin maxaa anaga laygu kaa sheegay bal horta wixii hore oo dhan waaban iloobay iminkan jacayl cusub bilaabayaay maanaad jeceshay ee hadal ilaahay nimbu kaa dhiga mabdaaga cadayso mabdaaga cadayso hadal baan ku hadal daadan ku hadaya dhegayso haddaad aniga ay jeceshahay oo aad daraaday dhimanayso orod qayd soo iibi qayd ka afar waar ka soo dhig suuqa bartankiisa igu xamba obey obey heya naqaldaane inaantaan jeclahay amase daba qaldayaa ku dilay haddii kale aniga ilow baan ku yidhi ay soo hadal qaadin يا تعال قلبت كسبيبا
halkaas dhigaystayaal ahayn u joogto riwaayadaasi todobaadka dambe hadii Allah uu dilo ogolaado ayaad maqli doontaan qayb kale oo kamida riwaayadaasi. marka dhigaystayaal waxaad ugu soo maqan fariimaha kala duwan aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan iyadoo dhigaystayaal markastaan raalligelin ka bixinayo dhigaystayaashu aad u tiro badan oo aanu waqtigu noo saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbino. waxaan markasta idin leeyahay dhigaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. waxaan rajaynayaa haddii aanad toddobaadkan ka qayb qaadan barnaamijka inaad toddobaadka dambe ka mid noqon doontid dhigaystayaasha nagala qayb qaadan doona barnaamijka meel kasta iyo goob kastoo aad joogto dhegeyste. waxaanu jecelnahay inaad nagala qayb qaadato oo aad nala wadaagto barnaamijka cawiska mar kasta dhegeyste. waan kugu soo dhoweynaynaa balse dhegeystayaal dhegeystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka cawiska radio Hargeysa nagala qayb qaato waxuu ku bilaabay assalaamu calaykum. wacalaykum assalaam. magacaygu waa raxme cumar cabdillaahi, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. waxaan aad iyo aad u salaamayaa daadihiyaha barnaamijka caweyska radio Hargeysa. waan kaa qaaday raxma, mintaasi la mid ayaan hawada ku soo marinayaa. waxaan doonayaa inaan caawaydu kula caweeyo mid ka mid ah heesaha waddaniga ah. aad iyo aad ayaad u mahadsantiin ayaa tiri raxma. adiga ayaa mudan ayaanu ku leenahay inu kula cawee mid ka mid a heesaha waddaniga ah. waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu ku soo dhaafno dalabkii ay dalbatay raxama cumar cabdillaahi oo joogta magaalada Hargeysa. markana aan soo qabta dhegeystaha kale ee xiga, magacaygu waa Asma Demon. waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka cawiska radio Hargeysa. waan kaa qaaday Asma Demon, mintaasi la mid ayaan hawada ku soo marinayaa. waxaan joogaa magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Abudabey. waa habeenkii ugu horreysay ee aan ka qayb qaato barnaamijka caweyska. waxaan doonayaa inaan idigula caweeyo heesta halku dhigeed yahay Body to Body kama baxaysid ee ay qaado fanaanada raxma rasmi. waa hagaag Asma Demon, waxaan ku leeyahay igula cawee heestaasi aad dalbatay. intaas dhegeystayaal, aynu kaga soo gudubna dalabkii ay dalbatay Asma Demon oo joogta magaalada Burco. aan soo qabto markan dhegeystayaal dhegeystaha ugu dambeeyay isagu nasiibka u yeeshay inuu barnaamijka caweyska radio Hargeysa nagala qayb qaato. magacaygu waa Sucaad Jaamac oo joogta magaalada Ceergaabo. waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka caweyska. waxaan dalbanayaa mid ka mid a heesaha ay qaado fanaanada Ikraan Caraale. waa hagaag Sucaad Jaamac, waxaan ku leeyahay ugula cawee mid ka mid a heesaha ay ku luuqayso fanaanadaasi. riyaaqina balkaadso cadun ba riyoodee u fiirso naftu kuma rabtee rumayso ruuxda kuma jeclee jidayso rugtiya goobtada bidayso
عذن دقيل لمر باصو خدالين رحلين تكيتو قيان كهوين تراتو روبتي اقوب تذبي ديسو عذن دقيل لمر باصو خدالين رحلين تكيتو قيان كهوين تراتو كومر ابو ايداد كيسو كومر بحيسا كبوكسو وكومر بي غير كاسميسو ومره بيدات كيسو ومره بحيسه كبوكسو واركو مره غير كاسميسو طلب كدغيستها سيادغيستي لو دنبيي غود هانبا برنامج كان يعويس كريديو هرغيسان فرسمدا هبينتا يسكو دبريدكو وسكري احمد محمد لين عتبنت نواني ومحمد عبد قلن له انت اينو برامج كتدبات كن حقا كل مدونه وحان دلي ياهي دغستيا لغلا سي عويا حوين كني وهش داور ويرو وحيال لا دوي وهل نقطه حوين كني وهش داور ويرو وحيال لذوي وهل نقطة وحدا بذحوي ويقهنو وقنا أن اللي قوين يا هاي وقنا أن اللي قوين يا هاي وحدا بذحوي ويقهنو وقنا أن اللي قوين يا هاي وقنا أن اللي قوين يا هاي وحسارة هيا نوها الشادي كامل